أنا يقولك شقق قليل كل كهرباء مسترتي. أذ وحنا نقول شقق قليل محي هذي فرصة ما ذيك عنده. إمك وحنا هي شغالها فيوكو وحنا هي تبرها صوص على حرفة سولر إنجنيرين كأرضها فيوكو. وحنا هذا يقولي رجل نية كمبنية واوين دتك السوق هذا سهل كنا نقول شقيان. إني تشارس كسيان دتك نلاقي شيء ودن كيتشوجا شغال أنت كعمانية. واقع عمان ترى ليرتا سمالا كاستحق شقذا وحويان إن أنا isku kalsoonayn oo aan ku kalsoonayn farsamooyinkii kale oo ay ku eegihiin jaamacad iyo kaliya oo qofkii farsamada lahaa oo oranayo farsamadan amba kuuma haboona amba sharaftaadii hoos u dhigaysa oo kale oo farsamadii gacanta aanu isagu kalsooni badan ka qabin aanin ognahay caalamka halka farsamadu maanta ka taagantay een waxa kale oo jirta dhalinyarteeni oo jaamacad kaliya ku hawlan oo yidna meeshii gaabki uu ka baxay farsamadii iyo wixii gacanta laga qabanayo kale een horta shaqada een labadaba shaqo waa lagu heli kara laakiin markaynu halkan taaganahay waxa aad chance badan een farsamada gacanta waxaan tafid program iska la yiraado ayaa aad uga chance badan waxaan jaamacadda lagu soo barto farsamada kulba dhin cabaad ka eegaysa laakiin jaamacadda marka taagantay waan fakal baata farsamooyinka marka taagantayna kulba dhin cabaad ka eegaysa farsamooyin badan baad haysata kulka waxa aad uga chance badan qofka farsamada yaqaana wuu ka sii fiican yahay in qofka labadaba isku darsada tusaale ahaan aniga oo kale waxaan ahay master program baan ahay oo maxay heeday jaamacadda Harkiisan ka baxay waxaan ahay master program kolka waxaan ku laaray iskumaan deyninuu inaan halka ka gaaro waxbarasho waxaan eegay bal hadana waxaad ku eegtaa farsamada gacanta farsamadii gacanta waxaan ahay ardaydu horeysay level 5 program iska baxa ee solar engineering solar engineering and electricity ardayda ka baxdan ha master tii aniga ku shaqo galin baa aad baan ugu shaqo galay ee diplomkii aan qaatay ee level 5 program solar engineering ka aha ee waxyaal meelo badan oo ka shaqeyn lahayn master ta ayaan kaga shaqeeyay farsamada gacanta gobollo badan oo Soomaaliland aan ka soo wada shaqeeyay aniga ku shaqo galin kulka horaba master tii aad waxaan uga shaqo galay maxay heeday farsamada gacanta imka waxaan hay shaqalaha fiyoko waxaan hay tababaraha soo saara ee xirfada solar engineering ka ardayda ha fiyoko ee dhalinyarta reer Soomaaliland aad waxaan ugu sii wacyi gelinaya aan aad ugu sheegaya inay horta labada cilmiba bartaan kan ee jaamacadana ay bartaan farsamada gacantana ay bartaan aad waxaan ugu sii dhiri gelinaya in farsamada gacanta aad ugu dhiranaadaan maadaama farsamada gacanta halkii maanta suuqa ka taagantay iyo caalamka halkii ka taagantay aynu ognahay farsamada gacantu waa waxa adduunka kala hormariya oo waxa qof ka soo saara qof u yahay kolka aad waxaan ugu dhigri gelinayaa dhalinyarta Soomaaliland inay aad u bartaan farsamada gacanta noocay doontaba ha ahaato noocay doontaba ha ahaato waa ballan inaanay shaqo ku waayo farsamada gacanta dadkeena wax ka shaqeeyo wad ogtihiin een wadankeena waxa haystay imika ajaanib sidii u badan yihiin shaqooyinkan ajaanibku ay qabanayaan inagu ma inaan qaban waayo waynu qaban karaynaa aad aynu uga saarno aynu inagu isku taxaluujino inaynu shaqadan qaban karno kambaniyada waxaan ugu baaqayaa inay een shaqo ay qaban karayaan dad wadankii u dhashay inay soo qaadaan dad aan waday ku dhalanay raahdan dadkana shaqadii nooga wacan laga yaabo in qofkaasi kaba lacag badan yahay sidii aan ognahay qofkii deganaashu u baahan yahay serviceyo badan buu u baahan yahay qofka wadankan u dhashay kaagama baahna serviceyasa gurigiisii buu joogaa gurigiisii buu galayaa service deganaasha kaagama baahna waxaan aad ugu dhiirigelinayaa kambaniyada waaweyn ee dadka soo qaada si halkan uga shaqeeyaan inay chariska siiyaan dadkan la dhashay ee wadankii jooga ee shaqo la'aanta ka cabanaya farsamada gacanta waliba aad u bartay aad waxaan ugu sii dhiirigelinayaa in een farsamada gacanta kor loo qaado hadii company tahay hadii institution tahay wow asbuuki soo fiicay saaxiibey wad keenshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa